taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay koox bunba gacmeedyo ku weeraray jirtay saldhigyada ciidanka booliska ee degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Kadib hawlgal ay fuliyeen ciidamada booliska Soomaaliya ayaa afhayeenka boolisku waxa uu sheegay in lagu soo qabtay kooxdan oo weerar bambaanooyin ah ku qaaday saldhigyada booliska ee degmooyinka Wadajir, Hodan, Hawlwadaagii iyo Boondheere oo ka tirsan gobolka Banaadir. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdi Fitax ayaa waxa uu sheegay in kooxda gacanta lagu dhigay ay ka kooban yihiin 7 ruux, kuwaasoo ku eedeysan in ay saldhigyada bambooyin ay ku weeraray jireen. Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siino wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, oo ahaa wax boor isku qaris ah oo kooxii nabadiidka ay doonayaan in ammaanka iyo xasiloonida ka jirta goolka Banaadir ay ku fashiliyaan, laakiin ay ahayd wax ay ka naxeen. Waxaa abaaro laga bilaabo 7 saac iyo 40 daqiiqo ilaa iyo laga gaaro 8 saac la weeraray ama bangacmooyin lagu tuuray ilaa iyo 7 saldhig ama 6 degmo goolka Banaadir ka tirsan, kuwaas oo lagu weeraray bangacmooyin, balse goob fog oo laga soo tuuray awgeed aanba gaarin halkii loogu talagalay. Waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa iyo 5 dhagar qabe oo weli wata bambooyinkii ay tuureen kuwii ka soo haray. Waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la waafajin doonaa waajibaadka qaranka uu ka lahaa in cid walba ee ka hor timaada nabadda qaranka la waafajiyo shuruucda u degsan qarankan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaareeyo inay ku kalsooni qabaan ciidankooda booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska qaybta guud oo foojignaan dheeriya ka muujiyey raggii dhagarqabyaasha ahaa ee isku dayay inay goolka Banaadir saldhigyadooda ku soo weeraraan bambooyinkii, balse ay ku hingooyeen. Waxaa ku dhaawacmay bambooyinkaas ay ku tuureen 6 degmo, 4 qof oo rayid ah oo u badan caruur, weliba 3 ka mida ay yihiin caruur aad u da'yar, ay da'doodu u dhexeeyo 13 jir ilaa 17 jir. Ummadda Soomaaliyeed, wixii aan tusaynay qayb ka mid ah waa inay arkaan waxa loo socda inaysan ahayn askari booliis Soomaaliyeed ama militari ah mise dowlad u shaqeeya, ee waxa loo socda ay tahay nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo in la banaysto dhiigga ummadda. Taasna waxaa hari habeen u taagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u dhaartay inay difaacaan bulshadoodii, hari habeen dhedada iyo dhaxantana u taagan sidii looga nabadgelin lahaa kooxahaas nabadiidka ee caadaystay banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Haddaba cid walba oo ka tirsan nabadiidka waxaan u sheegaynaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay la kordhiyey howlgallada isdaba jooga ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu xaqiijinayo ammaanka loogana hortagayo cid walba oo khatar ku ah amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hantidooda. Cawlin Cabdisiibe, Muqdisho.